مدحينا كحيانك جمهورية الصومالي لان قدوميها رسابك قبلك رودتشيه معايرك قدوميها ربطة قناعسيقة سياسيتا قناعستا دا دمان مرتشرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي مهدي إلى نعاو قبتشوه وهانو dismahan quruxda badan ee ka kooban meheradaha kala duwan qayb weyn ka ah bilicda iyo hormarka caasimada waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barayaa ganacsatada maal gashatay inuu ilaahay u barakeeyo ganacsatada meheradaha kule inuu iyagana ilaahay u barakeeyo maamulka iyo dhalinyarada iyaguna مسؤولين تاه مامورا موركن إنه يجنا الهي سبحانه وتعالى وبركيه وقتك خنتي قيمة وين سيدي هر الله شجعي أيو قلي هقرك إن مالك شجع نوعا ما كليه دورك أي جرح ستدو كليه هين هر مرك قرك أنا خنتي قيمة وين بوكيه هم مرخاتي بوي هاي مالك العقد إنت على كشيء سيدوها دور سنة كهر يسيدو مات يهي وحوية ديرهنان تاك كان عستدين ويكو ديرهن ايا ان العقتو دو هران دول مكة هوري انبا بحنانا انبا وهاوا مدوح يهلا يا بلعدة يو موقال كودة عاصمتا ده طبعا لبدا دي نعبا وحي نغحيقا لبا مولو هنتي مكة هوري سيدي هايان iyo waxay qaranka horumarkiisa iyo dhaqaalaha ayna waxba ugu fadhiyeen iyo maanta labaduba waxa weeye xagga shaqo abuurka haday tahay iyo haday tahay xagga horumarka ay ka qayb yihiin iyo dhamaan businesska faraha badan ee ganacsatada ay maal gashadeen ee kamid ah meelihii runtii markii hore aan ahayn meelo aan wax badan ama bilic badan ama dhaqaale badan lahayn caasimadeenna inta ugu quruxda badan leh waa intii ganacsatadu ay maal gelisay la yiri maal geliya marka runtii xukuumadda iyo ganacsatadu markay isla jaan qaadaan horumarka la gaaraa talo wuxuu ku horumaraa waxa weeye waa private sectorka weeye dowladdu facility-ga iyo nidaamka ayay u jideysaa marka runtii way ku mahadsantahay xukuumadeennuna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay khuseysaa إن ganacsatada u fududeeyaan meelaha maalgashiga u baahan si marka shaqo abuurka ay qayb weyn uga qaadato runtii waxa weeye duca inaga mudan yihiin in iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagta ka gashay iyo mid ka badanba u soo celiyo ganacsatada meheradaha ka furtay ee businesskooda ka wadana ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo runtii waxa weeye horumarka iyo deganaanshaha somaliland ay maalinba maalinta kadib isa gaariso ayaybay ka mid noqonaysaa amba qayb ka tahay inaynu businesska intaa leeg ee runtii adeegyada kala duwan leh aynu goobjoog u ahaano ilaahayna waxaynu rajaynaynaa in kan iyo qaar badan oo la mid ina ay noo sii galaan aad iyo aad baa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Professor Ali Abdullahi Dahir, Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland, aad iyo aad u mahadsanyihiin.